kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenni ahaa fanki caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Marka koowaad, waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna filimka weyn ee Saho ee Barbaas hogaamiye ka yahay ayaa dabcan wuxuu qabsaday dunida markii loo eego dabcan meelo kala duwan in laga daawanayo Khamiista galinka dambe. Inkastoo Hindi laga daawan doono Jimcada, haddana mashruucan sida caadiga waxaa laga daawanaa meelo kala duwan ee suuqyada caalamka. Saho wuxuu ku bilaabday si aan caadi ahayn markii loo fiiriyo gudaha Mareykanka, iyadoo la sameynayo waxa loo yaqaan USA Premiere ama dabcan in la daawado galinka dambe ee habeenkii in la daawado sida caadigana aflaanta Hindiga sidaas ayaa loo sameeyaa. Khamiis galinka dambe gudaha Mareykanka laga daawadaa, halka inta kaleeto soo harta Jimcaha iyo Sabti Axadna si fuul ee loo daawado. Saho ayaa haatan wuxuu sameynayaa waxaan caadi ahayn markii loo fiiriyo saacado kooban in uu $500,000 Mareykanka ka keenay dhinacaasi waqooyiga Amerika. Hubanti ahaana wuxuu ku socdaa in maalin barkeed uu ka keeni doono dhinacaasi Mareykanka $1,000,000 Mareykanka, waana rikoor markii loo fiiriyo. Haddii filmka Bahubali 2 meel iska dhigo, dhammaan inta kale ee soo harta aflaanta Hindiga wuxuu u noqonaa rikoor in filim maalin barkiisu ku keeno $1,000,000 Mareykanka. Waxaa jirta dhaliil xooggan oo la soo jeedinaya kooxda filimka Saho iska leh qalad ay sameeyeen awgeed ayaa sababtay in filimka Saho gabi ahaanba laga kansalo showiskii lagu daawan lahaa af Hindi iyo af Tamil. Sida caadiga, mashruucan waa mashruuc weyn. Suuqyada caalamka Hindiba waxaa looga daawanaa 5 luqadood, luqadahaas oo kale ee Hindi, Tamil, Telugu, sidoo kale Kannada iyo Malayalam. Waxaa dhacday in waqti dambe loo geeyay guddigii jansuureyn lahaayeen luqadaha af Hindiga iyo sidoo kale af Tamilka filimka Saho gudaha Mareykanka looga daawan lahaa. Sidaa darteed, nasiib darro waxaa dhacday ku dhawaad 2,000 oo show oo filimka Saho oo laga daawan lahaa Khamiista galinka dambe gudaha Mareykanka inay baaqatay. Tani waxay ka dhigantahay marka almost $500,000 inay khasaareen kooxda filimka Saho. Laakiin Barbaas awooddiis ayuu filimkan isku kabayaa, wuxuuna keeni doonaa maalin barkeed gudaha Mareykanka $1,000,000 Mareykanka. Laakiin haddii farsamo xumadan aysan dhici lahayn, filimka Saho waxaa dhici lahayd inuu $2,000,000 Mareykanka ka tilaabsan lahay. Haatan gudaha Mareykanka af Telugu iyo Malayalam iyo af Kannada kaliya looga daawanayaa filimka Saho. Bal sidoo kale aan tagno markaan Golofka iyo UAE aan tagno Imaaraadka iyo guud ahaan Qaliishka, sida Saho looga daawanayo caawa oo Jimcaha soo galays ayaa aflaanta Hindiga dhinacaas la saaraa. Waxaan hore loo arkin ayuu ka sameynayaa filimka Saho Golofka sababtoo ee 2025 show ayaa loo diyaariyey in laga daawado dhinacaas iyo Golofka. Waana rikoor cusub sababtoo ee filimka ugu showga badnaa ama ugu daawashada badnaa wuxuu ahaa filimkii 2.0 oo Jastole iyo Mr. Bond sameeyeen oo la saaray dabcan 900 oo show ayaa laga daawaday, ama 900 oo show ama waxa loo yaqaan showiska number of screeniska laga daawado. Sidaa darteed, Saho rikoor uu ka dhigay Golofka 2025 shaashad ayaa laga daawanayaa. Weligeedna hore ma aysan u dhicin film Hindiya tare intaas leeg in lagu daawado. Waana rikoor xitaa film Bollywood ee intaas lagama daawan. Expectationka muxuu yahay? Waxaa laga rajeynayaa inuu $2,000,000 Mareykanka ka keeni doono Khamiista dhinacaas iyo Golofka. Si limada, haddii aan fiirino Australia iyo New Zealand haddii aan eegno, wuxuu haatan ku horeeyaa daawashada dhinacaas iyo Australia. Filmka Saho waxaa la rajeynayaa iyadoo dabcan 600 oo show laga daawanayo Australia inuu ka keeni doono $250,000 Mareykanka ama $250,000 inuu ka keeni doono. All in all, waxaa la saadaalinayaa filmka Saho bilaabashadiisa maalin barkeed suuqyada caalamka inay noqon doonto almost $4,000,000 Mareykanka. Haddii farsamo xumo aysan dhici lahayn, $6,000,000 Mareykanka ayuu maalin barkeed ka keeni lahay. Ambali ayaan leenahay Bravas oo qabsada dunida. Waxaa la rajeynayaa dabcan inuu gudaha Hindiya qabsan doono Jimcada, iskoore lixaadlana uu sameyn doono. Marmarkaan aan tagno gudaha Hindiya aan u soo laabano, shabakada Box Office Hindi waxay soo daabacday filimka Saho iyo waxaa laga rajeynayaa maalin koowaad inuu sameeyo. Box Office Hindi waxay diiradda saaran oo kaliya filimka Saho iyo waqooyiga Hindi muxuu ka sameyn karaa ama af Hindiga qaybta lagu daawanayo. Af Hindiga qaybta lagu daawanayo ilaa iminka waxaa dhacday 10 crore in laga helo advance booking ama tikitka hormariska loo iibsaday, wuxuuna noqday filimka saddexaad ee sanadkan tikitkiisa hormariska loogu badan la iibsado, markii meel iska dhiga Bharat oo Salman Khan hogaamiye ka ahay iyo Misha Mangal oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Saddexaad waxaa soo galay Saho. Waana arrin la yaab leh sababtoo ah Saho waa film koonfur Hindiya ah, xilli fasaxan lama daawanayo. In tikitka advance bookingka muddo 2 maalmood laga helo 10 crore waxay ka dhigan tahay Jimcada inuu ku bilaaban doono gudaha Hindiya qaybta af Hindiga looga daawanayo 20 crore ilaa 25 crore ayuu maalinta koowaad keeni doonaa. Barbaasna xidignimadiisi waa muujiye oo awooddiisi Bahubali kaliya kuma eka. Marmarkaan aan aadno suuqa rasmiga ee Saho laga filaa score lixaad inuu ka dhigo waa dhinaca loo yaqaano Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh iyo Nizam oo ay xarun u tahay Hyderabad. Waxaa la sheegay record advance booking inuu ka dhacday taariikhda middaano kale lama arkin. Waxaa dhacday rikoor cusub oo ayna noqon inuu noqon doono Saho filimkii ugu horreeyay ebed ee Telugu ah, kaasi oo dabcan daawashadiisa bilaaban doonta 4 habeennimo xilliga Hindiya. Waxaa loola jeedaa 10 saac habeennimo ee xilliga Hindiya ayaa show ugu horreeya filimka Saho laga daawan doonaa gobollada dabcan Andhra Pradesh iyo Nizam oo ay xarun u tahay Hyderabad, horena ma aysan u dhicin. Maxaa laga rajeynayaa marka haddii meeshaasba maraysa in film 10 saac habeennimo aroortii loo soo kalli doono daawashadiisa, iyadoo ay tahay maalin shaqo oo weliba dabcan ay tahay
xilli shaqo loo kale ka lahaa. Tani waxay muujinaysaa le expectation-ka ama filashada filmka saho inay cirka joogto, waxayna u badan tahay Bradley ama maalin kowaad inuu 40 karoor ka keeno doono area loo yaqaan Andhra Pradesh iyo Nizam. Markii laga soo tago filmka Bahubali, wuxuu noqon doonaa filmka saho midka labaad ee ugu wanaagsan ayuu noqon doonaa bilaabashada noocaas ka dhacda dhulweynaha loo yaqaan Andhra Pradesh iyo Nizam. Si lama hadaan fiirno isla Koonfurta Hindiya, gobolka Karnataka ee xaruntiisa tahay dabcan Bangalore, asigana wuxuu kaga farmi doonaa bilaabasho taariikhi ah markii Bahubali meel iska dhigo, laakiin wuxuu ku yara lidan dinaa le Tamilka xaruntooda Chennai iyo sidoo kale Malayalamka xaruntooda Kerala tahay gobolka Kerala oo Malayalamka ah oo Mysore xaruntooda tahay waxa le ugu yara lidan doonaa. All in all, maxaa la rajaynayaa maalin kowaad filmka saaha inuu sameyn doono 100 crore ayuu ka tilaabi doonaa sida haatan isku raacay oo ah ganacsigiisa dibad iyo dal 100 crore ka tilaabi doonaa ama 14 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu dabcan keeni doonaa. Kaliya waxaa ka bilaabasho wanaagsan Bahubali 2 oo Telugu iyo Tamil iyo Malayalam lagu daawaday maalinkiisii koowaad keenay 214 crore ayuu keenay. Wuxuu dhaafi doonaa rekordka 2.0 oo dabcan Akshay Kumar Rajnikanth ay sameeyeen oo Tamil iyo Telugu Hindi lagu daawaday kaasi oo 93 crore keenay maalinkiisii koowaad ganacsiga dibad iyo dal isku daray. Hadda sheekadii Bollywoodka ayaa iska duudubay diska beenka lagu riday ama waxaa lagu riday meesha qashinka lagu tooray sababta waxaan ka hadlayaa South Indian Projects waa Bahubali 2 inuu rekordkaas sameeyo 2.0 rekordkaas sameeyo. Waxaan haddana ka sheekeynaynaa saaho inuu Hindi caalamka dhan qabsaday marka no more ma aan regional movies. Hadda kadib lama dhigi doono Koonfur Hindiya waxay sameeyaan aflaan goboleed ee Hindiya ayaga wakiil ka ah hadiiba iskooradaas lixaad la ay sameeynayaan. Halaal wixii kasoo kordhay filmka saaho ee rekordada uu sameyn doono jimcadan waa in la wadaagi doonaa balse markaan aan dhinaca kale eegno arrimaha kale jira waxaa ka mid ah sheekooyin kale jira waxaa ka mid ah filmkii Shahid Kapoor hogaamiyaha ka ahaa Kabir Singh ayaa gabi ahaanba ganacsigiisii soo idlaaday mashruucaan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah asigoo dabcan ku hakaday 276 crore ayuu keenay filmkan. Sidoo kale ta mashruucaan Shahid Kapoor hogaamiyaha ka yahay wuxuu noqday mid ka mid ah aflaanta ugu weyn ebed ee Hindi sameeyay 20 sano ugu dambeeyay markii laga eego ganacsiga lixaad ee uu sameeyay waliba 10 todobaad ayuu tiyaatarada saarnaa. Sidoo kale filmka Kabir Singh wuxuu suuqada caalamka soo xareeyay 6.75 milyan oo dollarka Mareykanka ama 47 crore. Wadarta guudna filmka Kabir Singh wuxuu keenay 377 crore ayuu keenay film dabcan hirgalay oo ganacsigiisa dibad iyo dal marba haday 377 crore uu soo xareeyay. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa today in history maanta kale aflaan soo baxeen waxaa ka mid ah filmkii hirgalay Gangajaal ee Ajay Devgan sameeyay 19 August 2003 ayuu soo filmka Gangajaal ee Ajay Devgan askari uu ku matalay wuxuu noqday average ayuu noqday mashruuc guuleystay asigoo soo xareeyay 10.47 crore waxaa lagu qarash gareeyay 7.25 crore. Sidoo kale Gangajaal waxaa tigid u goosteen 5 milyan oo qofood lacagtii 10 crore uu keenay Gangajaal 16 sano ka hor maantadan waxay u dhigmataa 10 crore ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filmka action ka Brad Pitt oo Sunil Shetty Shilpa Shetty wada jileen 19 August 1997 ama 22 sano ka hor. Brad Pitt wuxuu soo xareeyay 4.36 crore 5 crore ayaa lagu qarash gareeyay filmka. Brad Pitt wuxuu noqday flop sababtoo flop u noqday waxay tahay kooxda cajaladaha qaybiyaan ayaa wixii ku qaateen lacag adag 2 crore iyo wixii ka helaan ibar inkastoo 3 crore ibar ay ku iibsadeen. Brad Pitt waxaa tigid u goosteen 4.386 million oo qofood mashruucaan lacagtii 4 crore uu soo xareeyay 22 sano ka hor. Filmka Brad Pitt waxay maanta u dhigmataa 4.3 crore ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filmka dabcan musical drama ee Rock On lagu magacaabo Rock On wuxuu noqday film guuleystay average ah. Arjun Rambali, Farxaan Akhtar iyo Jalaal kale ayaa sameeyeen Rock On. Markii la fiiriyo wuxuu soo baxay 19 August 2008 wuxuu soo xareeyay 22.29 crore 19 crore ayaa lagu qarash gareeyay. Tigidna waxaa u goosteen 3.863 million oo qofood. Rock On dabcan lacagtii uu soo xareeyay 22 crore muddo haatan laga joogo 11 sano ka hor waxay u dhigmataa 38 crore ayaa u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 19 August 2014 filmka lagu magacaabo Raja Natarwal waxaa hogaamiyay ka Imran Hashimi laakiin nasiib darro wuxuu noqday Raja Natarwal disaster ayuu noqday film burburay maadaama uu soo xareeyay 23.9 crore 47 crore ayuu xambaarsanaa miisaaniyad ah. Kooxda cajaladaha qaybiyaana waxay ka heleen dabcan 11.76 crore. Imran Hashimi filmkiisana 2 million oo qofood tigid u goosatay sidaas ayuu ku burburay filmka Raja Natarwal. Sidoo kale maanta oo kale markaan fiirin 19 August 2008 waxaa soo baxay filmka lagu magacaabo C Company ee shacabtirada badan ee wada jileen Tushar Kapoor, Anubam Kher, sidoo kale to Barash Rawal, Rajbal Yadav, Muthum Chakraborty, Nasiib Darro. Filmka Muthum iyo Tushar Kapoor isugu imaada C Company ee shacabtirada badnaa wuxuu noqday disaster mashruuc burburay 19 August 2008 ayuu soo baxay wuxuuna soo xareeyay 3.49 crore 10 crore ayaa lagu qarash gareeyay meeshaas oo laga fahmi karo lacag xoogan inuu lumiyay waxaana tigid u goosteen 730,000 oo qofood. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filmka lagu magacaabo Jamku oo ay wada jileen Bobby Doll iyo gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra iyo Irfan Khan. Nasiib Darro Jamku wuxuu noqday asagana disaster film burburay filmkan Bobby Doll iyo Priyanka wada sameeyeen 1.97 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale Jamku waxaa lagu qarash gareeyay 10 crore taasi oo ka dhigan khasaare lixaad dhinac kala kulmay
kulmay reer dool filimkan maadaama daraaman dar iyo sanad dool ay kharash gareey ka ahayn filimka jamku tigidna waxa u goosteen 458,000 oo qofood oo xitaa 1 milyan ma aysan daawanin. In kale xiisaha badan waxaa ka mid ah superstar Hertig Roshan wuxuu ka dhawaajiyay xaaskiisii hore Susana Khan mar walba noloshiisa inay qayb ka tahay aadi aadna saaxiib dhow u yihiin. Waxaa la ogaaday dabcan 14 sano jacaylkii ka dhexeeyay Hertig Roshan iyo Susana inuu soo idlaaday sanadii 2014 ayagoo kala tagaan, inkastoo laba carruur isku dhalay laba wiil, haddana lamaanahan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ku dayashay mudan. Markii loo fiiriyay sida isaga warqabaan aad iyo aadna isugu dhow yihiin, Hertig Roshan oo la hadlayay shabakada Film Fair kadib markii uu dhawaan filimkiisii Super Tier hirgalay ayaa wuxuu ka dhawaajiyay guusha noloshiisa uu gaaray midda fanka mar walba kaalin ku leh xaaskiisii hore Susana Khan, wuxuuna ka dhawaajiyay haddii uu soo idlaaday xiriirkii dabcan rasmiga ka dhexeeyay inuu jiray xiriir aan weligii isbaabi doonin, kaasi oo dabcan isfahan ka dhexeeyay awlaadda ka dhexeyso, waxayna wararka dheeraadka warbaahinta Hindi leeyihiin. Waa macquul Hertig Roshan iyo marwadiisii hore Susana Khan isku soo laab marba haddii sidaan isku fahansan yihiin ayagoo ah lamaane hore u kala tageen? Ugu dambeyntii, Bollywood action hero Sunil Shetty ayaa dabcan jimcada hor imaan doona shaashadda filmka Darbaar si uu dabcan u sameeyo doorkiisa laadarnimo, waxayna aad u dagaalami doonaa Rajnikanti ama Jastole oo filmkan hogaamiye ka ah. In muddo ayaa duubista filmka Darbaar socotay, laakiin markii ugu horreysa ayuu Sunil Shetty soo xaadiri doonaa iyo doorkiisa Ismaaciil Xuseen oo ah dabcan nin ganacsada hantiilo weyn oo Jastole la dagaalami doona, halka Jastolena uu ku matalayo askari. Waana muddo 25 sano kadib oo Jastole door film askari uu ku matali doono. Haddaba warar dheeraad waxay sheegayaan Mumbai goobta duubista filmka Darbaar ka socota in gabi ahaanba la xiray kaamirooyinka ayaa la diiday in la adeegsado iyo mobilada si aan sawiro looga qaadin dagaalka goobta ka dhici doona ee Sunil Shetty dhexmari doona Rajnikanti. Sidoo kale Sunil Shetty waxaa la sheegay filmkan style ama xarraga gaar inuu la imaan doono waxay noqon doontaa marka Jastole oo xarragada looga haray iyo Sunil Shetty awood badan asigana xarragada aysan ku yareen inay shaashada isku heli doonaan. Filmka Darbaar waxaa la daawan doonaa 10 Janaayo 2020, waana film Tamil ah. Sunil Shetty markaan koonfur Hindi ayuu ka qaraabanayaa, Jastole ayaana dabcan dagaalami doonaan. Wadaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeenni ah Fanki Caalamka maxaa ka cusub, intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment ka umarno. Asalaamu calaykum.